السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل خلي بود السلام عليكم. حرام سحب كي جفادل دمدم. أنا جو أهبة بجي عاوة. أنت وحنا تاجنا هنا كقاب خاطو سحب كي جقالي جا اللي بحي جقرب كي جمدير. فرح دي سقالي جا. مركي أصعب أوفر عيران كهربيا وكان إيه وحياة إنجليز وصدر عنو حزم هايو. أصلا ما لين كفرويا. وحنا كورة جنا. أسد جبراني أو أه. اللي بحي كلي باو وخلص من بيزي كواصل. أسد جبراني سلو. ما شاء الله برا هذا ما استاي. رانتي عاوة أو تاجنا هاي وحياتك دون من ذي كله. ما شاء الله عاوا اسود من ورا الفادل او غاري 200k سبسكرايب ما شاء الله وحاول تقنع في الدي سي ما شاء الله برادر حنبل marka labaad waxaan salaamayaa tiimkii la taagan oo quruxda badan marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa walaalkay farxadiisa halahan in ka badan waad istaahay insha Allah 200,000 hadii hadalka saliid ma halka lama marsanayo waxaan ku rajaynaynaa boqorkeena laacibkeena quruxdoogeena daayirkeena kim aidan solo ee saalta qaliq dhamaantii aad u salaamintaa waxaan jeena kuligii naaf ma taqbtiin horta wada jeedin la waxa uu taagnaa walaalkayna farxad la qaybsano horta arab waxa uu raad taqana idinka 500 la gaarsiin karo idinka la nabad gartiin waxa uu sheegay waxa uu hor la wada soo sabriga saalta qaliq like walaalkay oo ku hambalyeena intaas ka badan oo qalanta insha Allah in hatta nan ka foon ku xunku wareejinaya inkastoo cameramanka caawo naga mashquulsan yahay saaxiibkeena ka kamerada oo loo joogo ibrad ka darba meesho hambalyo ku soo dhiin doona muuqaalkan gadaab ku soo geli doona laakiin hadda waxaan ku rajaynayaa xidiga gaaray 200,000 subscribe wax yar ma aha wax fudud ma ahan runtii waxaan dhigi karaa laba farxad oo wada kulantay waad dareemi kartaa laba farxad waxa aan ka wado saaxiibkayga marka soo dhow hal iyo labo adiga dadkan iyo ku soo baayaan jamaalka adiga intan ku soo gadaalay adiga intan keenay 200,000 subscribe ka badan aad u qalantaa maxay yar waxa tan in xaris badan oo aad wanaagsan qalbi fiican saaxiibtinimada yaqaano waajib walba gudanayo guliba xaalad badan oo ku jira ma fiirinayo waxaad fiirinaysaa xaalada saaxiibkaaga xaalada soo taagan yahay mar walba waxaad jeceshahay farxad aad ka dhaliso su'aalahaana hadii aad aragtin waa ninkan qof kasta oo maqaan soo wacay uli amara soo wii maado sudo asxaabta asalaaba horta mar walba dhamaantiin waxa way asxaabta qaali ah dad badan ma qalin laakiin waxa way kama wada gaarno waxa way qofkii ma qambo anaga u joognaa faahfaahinta sidii qofkii adoo maqay ma aha inuu yaani ka dhacsanahay mise wuxuu yahay dad badan ma qan abeero kale asad dhamaan waxa way laakiin yeah laakiin waxa way yimid hambalyada intana wada taagan wada gaarsiinays faahfaahinta ma sha Allah idinkana waxa la leeyahay waa maasatiin 200 ay gaarsiisan 200 ka badan oo qalma laakiin because maxay yale aniga jiiftay oo in muddo ka maqlay YouTube laakiin waxa way laakiin waa gaarina samarad waxa dhada yeah ninkii jiiftay siisa dibadeed maama ha maqlo jiray hada kor rabana wuxuu ku heesay maxa isii xii hadii aan saxan lahayn qodob ismo weydaar lahayn marka insha Allah oo ku qabto macnaha toortahan quruxda badan markii soo soo xamay waliba ka qurux badan loo soo sameeyay ahi baba uu guunaya isbitaalka lambora isbitaalka leegdo
اوكي بالكان كان اديغا افو فاير اوكي كان نفضل افو فاير عمري فضل بس ما سمعنا لا اسدين يا اوكي صعدنا سي ريح سولين هو يبدا اوكي 1 2 3 قعناها المره قفصنا قعدوا يجري واحد بويان بسم الله الرحمن الرحيم الى وصلوا نسي مرسوس تاك لاست هيستر نو ايه عمر استاك